السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والله شرفت بضن عمل ونعكسن عبادة صوباني عافما تاما يا نديرها تشينيا مقال أن شريها ودى سوق لنا وحي نكاكا هذا اللي طبان سببوض وان حقيقة هين وخيالية ودومر كو سببا أما قبلها كو سببا إن قور كو كدعو إن يقور سنوايان إن يقوموبان يأينا يسيد أمركا يكو قوريا قوغل بيلا سلاكين وحينو ماانتا سوق عادان طونا تضبا السبابات او ركا قدو دا ياغانا سببتا إلا يقور سنوايان او قور كتبو قدعو او مركا ياغا قدو دونو عين نقدان كوا ياغونا قونا او مركا نيكو سيدا وقت او كاقدعو قدو كاكوبان ومسوريات كعرار واسباب رقيسة تضبا دانيبوا تضبا السبابات او ياغونا خياليا ولكن رجع جور كتير بقى هذا مسؤوليات كعرر نيكي وح كعرر ريابة إنه مسؤول نقضه إنه حل ويديه إنه بيل بحيه إنه قف مسؤول كان نقضه إنه مركانين مسؤوله جور يتكرر نقضه مسؤوليات يبو كعرر ريا وح يسلي هاي محل قاصع مساعصدي عانى اللي جو يديه وح يسكن وح باقواني وح السوق عادي وح كذا شوك تايو وح مسؤوليات يبو كعرر ريا وأهرين آدو ليدته ضعيفة oo ninka ku saabaysay guurka inuu dub uga dhaco ama sidaa uu ku guumay oo sidaa ku guur beelo qodobka labaad waa dhaqaale yari reasonkay soo qaataan waa financial issue dhaqaalaha inay ka dhigtaan sabab dhaqaalaha ninku haduu xoogiisi leeyahay waa xoogaaga qabto waa shaqaysan karto waxa maalinta Ilaahay ku siiyo aad heli karto waa xaaskaagana u keenin karto dhaqaaluhu sabab ma noqdo marka sababtaana dabada ayay galiyaan laakiin maaha sabab uu ninku guurka u joojin karo hadii waa arintaas uu soo qaatana siyaasi ku guur beeli kara oo ku goomobi kara qodobka saddexaad waa is yareyn bariyahan dambe arintani aad bay nagu soo badanaysaa ninkii oo xilligi guurka gaaray oo 25 dhaafay oo 30 gaaray ayaa wali wuxuu isku haystaaba inaanu xilligi guurka aanu gaarinba oo waxaa iskala ciyaaraya dhalinyartii oo meelaha iska boodboodayaayo waxaad moodaysaa inuu yahay wali qof yar buu isku haystaa laakiin waa xilligii ugu fiicnaa ee xilligii guurka ayuu ku jiraa isyareyntaasuna baryahan dambe waa sabab raqiisa oo daciifa oo sababaysa in ninku guurka uu aad uga dhaco oo markaas xilligii uu dhaafo maadaama uu in badan isyareynayay oo da'diisa uu iska yareynayay qodobka afraad waa barasho waxbarasho muddo dhaaftay qofka haddii dugsi hoose laga saaro dugsi dhexe laga saaro sekondari laga saaro jaamacad laga saaro intaba aad dhamayso maxaa sii sugaysaa weli haddaad weli waxbarasho haddana cudurdaar oo riisana aad dabada geliso ood waxbarasho sii wado haddii heer iskuul aad gaadhay sekondari qofku waxbarasho uu ku shaqaystana uu bartay waxbarashadiisana uu sii wadanaya marka waxbarashada macnaheedu qofku kama dhammaato adoo xaasaad waxbaranaysaa adoo reerlaad waxbaranaysaa marka taana waa inaa xusuusnaadaa baryahan dambe waxay nagu badanaya qofkoo laga yaabo inuu sabab waxbarasho uu muddo dheer uu dheeraysto inaanu guursan taasina sabab kuu noqon maysa haddii heer jaamacadeed uu gaadhsiiyey qodobka shanaad ee runtii isaguna muhiimka ah waxa weeyaan hanweyni ninkoo doonaya inuu markuu guri dhisto ee gawaadhi iibsado uu doonayo inuu guursado nolol aad u qurux badan aroos cajiiba guri qiimo badan waa fiicantay laakiin hamigaasi hamiga noocaasi waa mid sababaya inuu kaa hor istaago ama uu kaa joojiyo guurkaaga oo xilli hore dhalinyaranimadaad xilligii jirkaaga uu fiicnaa awooddaadu ay wanaagsanayd inaad guurka dib uga dhacdo hamiga noocaasina waxa uu sababaa ninku guurka inuu ka habsaamo oo guunimo ay ku dhacdo qodobka lixaad waa dooxa oo ka khalkhala xaggaas dooxa ninka oo qof dumara uun isagu sawir uu qalbiga iskaga haysta uun raadiya oo idhaha tana taydii maaha taasina waxay sababtaa iyaduna in ninkaasi hadhowto uu guurka dib uga dhaco qodobka toddobaad ee ugu dambeeya waa cabsi ninkoo iska baqanayaba ina guurkiiba ka baqanaya oo soo fara badan aawadood gogoshii buu ka baqanayaa oo wuxuu isleeya qoftan haddaad meel iskugu tagtaan gogoshiiba ku qarcin maysid hadday gabartii hadday garoob tahayba marka arrintaasina waa arrin aan loo sababayn karin. Toddobada qodob baynu ku soo ururaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.